بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أنا جو مقعد على هذا عبد علي مهدي. أهنا قرب جوج الرئيس مالان كده قن وطن كيوكا كارهان مقالة لندن. أرتمر كوره وحن أديات وسلام يا. هذا جو لقمانة أو ده دادية برمامج كه يبرمامج كان فنتي كهلا مرة والبترجمة أفكارته هي فكرة ذها قرب جوجا. وأنا أران كرو حط بالي أنباء وقريه باهدي قرب جوجا وقبين إن عدكوا ده المقلة أو وجابي تلفزيون كي قرنك سومالي لان. أنت أمريكان كسو جد بو سؤال شاء هيد 18 مايو ومالين وين ومالين أي لوس مي هيد مال مدرير سومالي لان لنا قبين شري لو تنكي سنة ودم بيجي حفلة دو كلا نوع نوعة أو أي وهر ريسو إن لا تقو هالك دولة إنجليز كده كنت يا داون ستريت ين بتن إيريا تاسو دت كرير سومالي لان أمر والبا أي توش جرين ما يكو عبري جرين أركتيدو ده يجون يستأجوا ده بقى ما أنت واحد مقلة يعني اللي هي يعني اللي تجين تصور unfortunately وارين أيان دراء واحد لين الشعب كا حرية ده يعني لقى قادين شعب كسيدة أي سمين جرين عددو هيد رقم كنا وهيد إن الله سمعيو أو دت كدان ستريت سوي مدن تاسو الله بفع يو كتر ترنتي مدوا مد إن أي دت كمان أنت day out أكيد يجين جرين وعروها يدمر كا يماتد بيد بدو سو بيحجرين طلباتنا ومهم هنا هيد إن قضية الرئيس مالي لان مرلبات يمستحات بلا جارسيو حكومة إنجليز كا مركا أرنتا يضع وحن لنا هاي دي بهلا أقول نقضوا تذكي سوق أمين وحن لنا هاي مرلبات كيف كيرا يوم مستحات با شعب كنا أول بي يجا سمين شري إذا ما يسمين شرين يجا كم بسولة يجا أورجانيز كرين شري يجا معملين شري يان عد لوطة بفر يسنن أيان لنا هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أديات ما وضع سنتها. دري تمن كمي. لندن شرب على جوقة منا يه تدبد مي. سومالي لوقة منا يه. وحي لوجو يبوا يه وحي لترى يه ولا لين السوماليات كم حمين. الله هو بركة يه. إلى هنا نبي تجري يه رنتي هكو صوت دبالو. ندعم يه كلا دمن يه دول نو في عون تام قادنا الله سيو. and لكن وحن جونينا إن جون تأكد حمين المان تسيدري تمن كمي ما دام هاي تمان إن جو وين وين. أو آمانتي أن الله صنع قرني حرني ما دي إن قالوا تكوني يا سجال بقولي الله حنك أما إنه حرني أما إنه تورني لهنا أنا ما أرانا يو إنه قوسني إنه وين إنه ما نتاسي أو ولي بعلي ما هن يو تشوش كان يو يو كلا قيب سلام بنا بين سوق الشيء إن لم مدة يو أمد دير هرسو مال لان لندن قارهان يو جودهان بيوكا تبعتنا بنا بحسي دي اللي سكوي من جلس دير يتوان كمي aynu dhaawni istaad ku sameyno oo aanu halkaasii qadiyadeena petitionki la dhiibi jirayna ku dhiibno oo aanu maxaa loo aqoonsan lahayay Soomaaliland ama qadiyadeeda loogu wax looga looga indha qarsanaya aan waxaad arkayso haday Scotland baa loo qaalaya afti baa aan maqlaymay teena waxa la ino diilay inagoo 3 milyan iyo bara oo xuduud leh oo shuruudii dawladnimo buuxiyo wax loo indha qarsanaya ama garanayo meshay tahay wixii kala jiraabadeen waliba imika dalka waynu ku baxnay oo siyaasiin baa la yahay Twitter baa jira Facebook baa jira email baa jira waxa jira boos baa jirta nin waliba deynu MB giisa ku barashar galayo inuu qadiyada Soomaaliland laga dhaadhiciyo sida wax looga qaban laha waxaan jecelahay ama aan fariin halkan u dilaya waxa laga yaabaa inaan anigu inta 18 kamay hadii Allah wadaayo aanan halkan joogin laakiin in maalinta sidii loo iman jiray la isku yimaado dabeytana petition weyn inta la sameeyana halka lagu soo baxo oo warqadiina lagu dhiibay qadiyadeena Soomaaliland aan bana baxdeesiya walbaan darab shalama wataane aan ila dalka gudiisena waa ku fiicnaan lahayd marka damaan dahabeenkii xafladii oo kala la qabto oo kala la isku yimaado waxaan arkay meelaha qaar kood xaflada kala qab qabsanaya haddii tirada balato ama dadku aad u bateen oo la kala qabsado waxba kama aha laakiin maalintaas ayaa la weyneeyo weynida xafladu inagu ma isku koobna mahe waa in laga dhaadhiciyo la tusa dhowr tuskii hore aynu sameeyna maalintii hore maxaynu kaga qayb galay mid ku weyn weyn iyadana la dhowr tusa oo shirka cadawga durbaba yeeshay Istanbul Ankara maxay Turkiga in la taageero iyo in qadada Soomaaliya la taageero iyo in madax banaanadeeda shala taageero la aqoonsado aqoonsi caalami ah intaas ayaan ku sii gabagabeynayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. bismillaahi raxmaan raxiim. magacayga waxaa la yidhaahdaa maxamed axmed cismaan. waxaan ku noolahay xaafadda south east magaalada london. waxaan ka hadlayaa
demonstration kii Soomaaliland 18 May ee lagu qaban jiray magaalada London ee carabka Ingiriiska oo la yiri waa in loo bedelaa qaaban qaabkii hore ahayn oo ayn habeenkii la sameeyo inta la soo kristo body weyn dadka kale isku yimid hadoonay marka bulshada reer Soomaaliland gaar ahaan ee ku nool xaafadan la yiraahdo Saudiiska waxaanu ka horjeednaa in la bedelo qaabkii hore ee loo sameeyay mudaharaadka sababtu waxay tahay sanadkan uu ka duwan yahay sanadihii hore السلام عليكم لما وح السلام يا شعب وينها الصومال لين كوكرنول جيسها الدنيا ده أنا جو بقى عايق يا علي ورسمة سعوديسكا وح نكشوا جنارك بدن وح نكسر هرشيدنا إلا بدله ندم يدي رود يشري لبي الله واتنكي سنة هذا إن سكوبي الله واتنكي سنة هذا إن صار عفي حفلة ده أو هامي ديتك الصومال لين وهل جميع إن النقطة دولة كل جد مرتاحن خلال كيهين دمانتود هذه نظام كاسي بدل مو نيجي تدخلوا بدل مساو حلقي أبا إن دبعتها بس خميسه وحن كنت هلنا إن دولة يا شعب سيدي لا يسكت ومنا لا يسكت ومنا هذا إن حفلة سيدي هذه لا وضه حفلة واحد يقف سنة دير يري ووين ووين كمان تبي الهاين يري يكون هابين كبير الهاين marka hadii maalintii la joojiyo waa weynkiiba meesha ka baxaya marka dadka waaweyn hadii la ixtiraamiyo aan ku yar la ixtiraamkooda xamad tarayo waxaan leeyahay oo codsanaynaa inaan nidaamka meesha laga qaadin dadka Soomaaliyeena dhamaantood waxaan ku wargelinaynaa inay yimaadaan maalinimada halkii la iman jiray sidii loo iman jiray yimaadaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aniga magacaygu yahay Aadan Xuseen Bilaa Aadan Qays ana fanaaniinta dhalinta ku nool waddanka Ingiriiska gaar ahaan magaalada UK ana muwaadin u dhashay Somaliland ana waxaan dhamaan halkan markii hore salaan u soo u diraya ana madaxda qaranka ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo iyo dhamaan xukuumadiisa iyo shacab weynaha meel kasta ay ku nool yihiin ana su'aasha maanta lay weydiyay ah fikirka in keeba qurxoon in la baadhiyeeyo iyo in la yimaado in Downing Street oo ah guriga baarlamaanka dalka Ingiriiska fikriyan in anigu kulay qoladii fankana kaba meedhni xaqi wadaniyadina way ku jirtaa waxaan loona lahaa anoo isu soo dhaweynaya labada dhinacba labadaba way qaban karnaa waayo kulay in qadiyada dhabtaana waxay ku jirtaa in la tago baarlamaanka xayalay waxa la muujinaya yaani in maxaynu raadayay in the point kan ama hadafkay aynu lahayn marka waxa loo baahan yahay dhamaan bahaweynta Soomaaliland meel kasta ay ku nooshay in la isugu yimaado isu soo baxa si loo muujiyo qadiyada aynu leenahay oo ah inaynu ictiraaf ka helo dhamaan adduunka meel walba aynu ku noolahay aan kulay dabcan xafladana kulay waa la isaga baahan yahay labadaba waan isku qaban karnaa baan qabaa iyadoo tan laakiin tan muhiimada koowaad hal saaran noolan lahaa hal isu yimaado oo hal muujiyo yaani ma garanaysaa hadafkeena danna hal dhaw hal baartiyo kulay waa xus in wada sugaya salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu aniga waa khadar god jaamac kana mid qurba jooga reer Soomaaliland ee degan UK waxaan dadka reer Soomaaliland u sheegaya xafladdii ayaan caadadeena waxaan inaan drinkeena ku muujin jirnay ee la isku hortaagi jiray guriga baarlamaanka ama ra'iisul wasaaraha waa in halkeedii magaransa laga sii wada oo inuu ku muujinaa goonistaageena iyo aqoonsi caalamiga si aynu helin aynu u sheegnaa dawladda Britain iyo wixii kale ee caalamka dalkan jooga marka waa laga maarmaan in halka la tago oo qofka saabi ciyaalkiisa inta soo kaxaysto halka aynu magaranaysa mudaharaad weyn oo inuu ku muujinayo magaranaysa goonistaageen la isugu yimaado aniga saasa ayaa ila qurux badan ahaan jirtay dhaqan aanu lahayn marka cidii habeenimada tagaysa xafladda habeenimada ha tagto halkeeda laakiin taas in la isugu yimaado oo halka la tago oo sidii caadadeenu ahayd aan la joojin taasan rajaynaya anigana ay ila tahay moqti waad maasan tahay bismillaahir rahmaanir rahiim aniga oo ah Ibrahim Haajtiriye
كانت ترسان شالية دا سومالي لان ديكان ودا كان انجريسكا خاصة مقالة دا لندن وحان كوكال سوان هاي ان حفلة دي 18 مي سيدي عادة ينو اهيد اي نسقون ما دا دونان ستريت انقو دمان سيقا ايمان انقو بالا دا ودنكا او يري يوايي با عروري عرولا با انو هالكا كوكول ميشري داد ان مدد دير سارقنو رير سومالي لان ودمان دافاها ودنكا كلايم هالكا اسكوار كيشرين waxaa ila qumaan in sidii sharaf galahayd ee ballaadnayd ee in xafladii looga soo qayb galo oo aan meel yar leenagu koobin waayo meel yar oo la kireeyo ma qaadi karto umada inta tiradeedu leegtahay oo 10,000 oo ka tirsan Soomaaliland ay ku nool yihiin waddanka Ingiriiska inta ayaan fikradayda ku daraya wa salaam aleekum بسم الله الرحمن الرحيم أنا أقول محمد براين هذا أنا كترسن شاليد السومالي لأن يدقن قربه وحن هذا يتشير أما كوعي البحي شرني أما هذا يتشير 18 مي وحن دوني إن قبل قابل دي عد مودوي مكي حوغا إن سنة كان سيدي هورا لوقة من شريسي كتر أن لوقة بتو أنا قونا أن إنو كومي دوبي نولي بمعارضي محافظ بين نسكرب تاقنو وأنو موش نقر أني مدين سيدي وحيابي كسوب بحي شركي أنكرا أوكالي قابلات الوقة بتاي وفتي قيمة حوينا مريكنكا وحانو دوني إن إن جالية ده هلكن أما زفير كهان نقطو أما الرضا سيفل السوية تيقى هان نقطان إن أي أكعان أو قوبي هي داتكو أي سوقو يمن شرين إلا قابن قابيو oo la isugu yimaado sidii down street oo kale in waxaan aragnaa in ay ahayd unity-gi ummadu in 18 May oo kale iyo maalmaha xafladaha in ay hadii jeer ay mideyn jirtay ummada taas aan ku boorineyna saas aan u soo jeedinayna halkan waxa ka dhici doona shir May 4-7-deeda oo Soomaaliya lagu qaban doono si aan u muujino arinta unity-ga Somaliland-ka waa in halkii aynu barxadii aan isugu jirnay hore inaynu isugu nimaadno oo ahayd down street number 10 ka inaynu isugu nimaadno halkii baarlamaanka aynu isugu jirnay awalba si aynu aragno loo in u tusno ummada in unity geenu mucaaradii muhaafad baa inuu ka wada hadlo sidii barigi dhaweeyta loo muujiyay ee loo tagay Brussels baarlamaanka Yurub oo kale waxaan aad ugu soo jeedinayaa dadka u faradhuudhuuban ee imika haya hoggaanka qurbajooga sida jaaliyadaha SSUK SSE iyo safiirkaba inay arinta weyneeyaan oo ay muujiyaan oo ay dadka wargeliyaan oo ay wacyi geliyaan saasaan ku soo dhaweynayna anaguna hadaanu nahay ururadii iyo aqoonyahankii Somaliland ba diyaar baan u nahay oo ka soo qayb galayna maal iyo moodba waa ku bixinayna assalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatuh Thank you.
بسم الله الرحمن الرحيم أنا جو آه ياسمين بكر أهنا قرب تشوق رير سومالي لان ويست لندن نوحان هلكن وقدر يا سلام قالي بلشت رير سومالي لان ملك ستي تشوقان بقارهان رير لندن وحن لاي هاي وحن نقول صوفو لستي دي تبان كي مي نوحان آدي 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 دي كبورنينا إنا سيوين سنت كان ستي دي تبان كمي لوغو صو بحو أولو ديار قروبو waye wa maalintii qadiyadeena Soomaaliland goonisu taageeni waa inaynu maanta isugu tagnaa si wanaagsan oo soo abaabulna laga bedela waxyaabi siyaabi hore ee loo soo qaban qaabin jiray waye wa maalintii na tilmaamaysay cidaynu nahay qadiyadeena maxan dhahay wa maalinteeni marka maanta inaan si weyn wada jira ugu soo baxno maxan dhahay qof walba xil gaar ah is saartid sidii aad u muujin lahayd shucuurtaada iyo een maxan dhahay Soomaaliland nimadaada ba aad iyo aad baan u mahadsantahay waxaan ku wareejinay mikrofoonka Zainab waad mahadsantiin assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh waxaan nigu salaamayaa horta salaanta islaanka waxaan leeyahay sanad khair qaba 22 jir khair qaba ilaahay nooga dhigo sanad ka qaalisan ilaahay nooga dhiga sanadkii hore sanadkan 22 jirka Soomaaliland waxaan ogeysiinayaa reer Soomaaliland meel kasta ay joogan inay dabaaldeg khair qaba ilaahay horta kula kulmiyo reer Soomaaliland ka hadda waxaan la hadlaynaa imika qurbaha Europe jooga iyo UK jooga meel kasto joogtiin calanka iyo gadharkad xulinaysiin un maahe waa inaan muujina wadaninimadeena qiimaheena aroornimada jimcaha ila ma sabtida waa inay naga muuqnaataa Soomaalinimada Soomaalilandnimadeenu oo inuu si xoog ugu banaanbaxnaa oo inuu muujinaa oo in wax badan ka bedelnaa barnaamijheenii hore ee dabaaldegeenii hore waxaanan leeyahay inaan xoog uga bedelnaa habeenka kala tii la ciyaaray in laga bedelo waa in aroor ila ma habeen laga dhigaa oo qadiyadeena Soomaaliland ay naga muuqnaataa hadeenu gabyahayno hadeenu heesahayno hadeenu farxad hayno hadeenu shalmad hayno hadeenu masar hayno waan caruuteen oran soo saarna waxaanan ni rajaynayaa sanad khair qaba oo farxad leh waxaan leenahay la soo hadla meel ay bulshadu ka dhacayso نعم بخير قبا الحفلات خير قبتها إن شاء الله سيفي عنا وقصوا قيب قلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أصحابه أجمعين إن أنا جو إيد حسن وموسى سلام ركع أنا أقاسمها إن أورور شاليدات كويس لندن سومال لاند كوميونيتي يعني هل كان حرونتي سي هرتشوغنو وحن إن أجوهرين سلام يا مجتمع reer Soomaaliland in jooga in daafaha dunida am badalkii gudahiisa jooga in fursadan halkan in waxan uga faa'iideysanayaa inaan maxay ahay dadka ogeysiyo in xasuusiyo inay nagu soo fooleedahay in dabaldegi in 22-aad ee kasoo wareegtay markii jamhuuriyadda Soomaaliland la soo noqotay madax bannaanideeda ee ku aadanayd 18kii May 1919kii marka urur jaaliyadeed ahaan sidaanu horeba in u sameyn jirnay sanadkanna diyaar baan u nahay inaanu munaasibadda in dabaaldegal sanad guuraha 22-aad ee jamhuuriyadda Soomaaliland ka qayb galno oo aanu xoojino munaasibadda weyn ee in safaaradda in ay jamhuuriyadda Soomaaliland London ku leedahay in ku baaqday guddiga ku abaabushay in wixii talo iyo tusaaleyn ahna waanu la garab taaganahay in gudoomiyaha in urur jaaliyadeedka wasalana Soomaaliland community Imaan Maxamed Ciise ayaa gudida kamida marka waxaan ugu baaqayaa dadka reer Soomaaliland ee UK degan iyo wasalana ba degan inay si baaxad leh uga qayb qaataan ay isku diyaariyaan insha Allah marka la ino soo dhajiyo in maxay haday ciwaanka iyo macluumaadka ku aadan in xaflada ballaadhan in ka dhici doonta magaalada London waxa sanadkan inaga la soo qayb gali doona xafladaas madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Saylici in iyo wafdi uu hoggaaminayo oo aanu in wiik hore u dirnay warqadii casuumadda ee fiisaha lagu soo siinayay oo aanu rajaynayno si fudud inay insha Allah ku yimaadaan dalka in marka waxaan fursadan uga faa'iideysanayaa inaan hambalyeeyo dadka jamhuuriyadda Soomaaliland sanad guuraha 22-aad waan idhaaho ilaahay sanad kale iyo sanado badan oo kaleba haynagu gaarsiiyo barwaaqo bashbash iyo horumar waxaanan ku baaqayaa inay dadka reer Soomaaliland adkeeyaan midnimadooda iyo wadaniyadooda oo ahaanshaha Soomaaliland noqdo mid wax walba ka horeeya dad badan waxay isweydiinayaan sidii sanadadii hore
Soomaaliland xafladaha loo abaabulo jiray mise ka duwan baa loo abaabulayaa mise waa sidii hore haddii sidii hore tahay ma waxaa la isugu imanayaa number 10 Downing Street amba baarlamaanka hortiisa waad mahadsantay walaal horta barnaamax ma jiro sanadkan intaan ogahay in xafladani waxay noqon doontaa xaflad meel hoola lagu sameeyo oo dadka reer Soomaaliland isku yimaadaan ay ku dabaaldegaan oo insha allah barnaamij isku dhafan oo ah in maaweelo iyo taariikhdii Soomaaliland iyo waxa Soomaaliland u qabsomay iyo challenge-yada in hortaaganba insha allah lagaga hadli doono marka in ma jiro mid in sanadkan barnaamax lagu sameynayo in London gudaheeda hadii la helo xafladda la qaban qaabinayo ma mid free ah mise mid lacag lagu galayo haa wali ma ogi gudidu insha allah gudida inuu ka warsugeynaa in maxaa la yiraahayay in macluumaadkayna siiso iyo go'aanka ay ka gaadho arrinkaasi laakiin ilaa imika ma ogi in xafladdu tahay inay free noqon doonto iyo lacag lagu galin iid sanadkii hore 2012-kii waxaan ka warhaynay in xafladdii la qabanayay in la yiri waxa lagu iibinayaa baabuur dabdamisa Hargeysa ilaa hadda baabuurtiina lama hayo lacagtiina lama hayo guddidii waqtigii hore abaabushayna guddidan cusbada imika la qaban la magacaabay wuu ka mid sidee wuxuu jiraan bismillah in runtii in aanu taa kama jawaabi karo urur jaalideedka Westland and Somaliland Community guddidaasi qayb kama ahayn in abaabulkeeda iyo xaflada toona qayb kama ahayn muwaadad kale oo muwaadiniin oo reer Soomaaliland qabanqaabiyay marka inay iyaga la weydiiyo ayay runtii ku habboontay taas maxaad dadka ku daawanay maanta aad hawada u soo marinaysaa guud ahaan reer UK reer UK waxaan leeyahay in dadka reer Soomaaliland ee UK degan inay in runtii in adkeeyaan midnimadooda in la iska dhaafo maxaa la yiraahayay kala qobqobnaanta in la wada shaqeeyo ayaan u soo jeedinayaa waayo runtii qurbajoog ahaan Soomaaliland waxaynu u noqonay seef laba af leh wanaagna waynu wad samaynaa in xumaanna waynu wadnaa marka aynu runtii dalka ka dayno hantaaqada oo aynu in haddaynu wax tarayno tarno in maxaa la yidhaahay xagga horumarka hadday tahay wadaniyadda oo la xoojiyo hadday tahay in horumarka in xagga kale in bulsho ahaan in iyo dal ahaanba la xoojiyo marka reer Soomaaliland ka UK degan waxa leeyahay in hambalyo sanad guuraha 2020-aad in insha allah xoojiyana midnimadiina iyo wada shaqeyntiina insha allah mid kale Soomaaliland community haddii ururo Soomaaliland la sameynayo waxa haboon in la sameeyo ururo local ah oo baarooyada ku beeskareysan si councilorka mayorada MP-yadu ay u ogaadaan qadiyadeena Soomaaliland iyo dad reer Soomaaliland leeyahay inay degan yihiin dalkan haddii aynu nidaahno kalba urur baynu sameynaynaa magac leh oo aynu maxay haday shaashadaha oo fursad aynu ka dhigano uga soo baxno Soomaaliland waxaan u tareynaa ma jirto ururka Soomaaliland wuxuu tarayaa waa ururka dadkeeda day to day in maxay haday baraya ku dhex jira ee councilorkii kala ha Soomaaliland community ahaan u la baaraya MPKC Soomaaliland community ahaan u la shaqeynaya hadii la yiraahdo urur baan u sameynaynaayo maxay haday in magac maxaa la yiraahay Soomaaliland loogu daro amba ururaan Soomaaliland baahayn bo dad reer Soomaaliland uun ay in madax ka yihiin la yiraahdo waa Soomaaliland taasi dan uma aha aynu si daacadnimo dalka ugu adeegno in wadaniyadda Soomaaliland aynu boqolkiiba boqol ku kalsoonaano saabay Soomaaliland wax ku noqon kartaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu halkan maanta joognaa waa Westland Soomaaliland community anigoo ku hadlaya magaca communityga horena waxaan jiray guddoomiyaha Westland Soomaaliland community haddaan ka hadlo in yar xafladda lagu qabanayo 18 May ee London lagu qabanayo sidii caadada inoo ahaan jirtay waxay ahayd in la isku tago oo dhammaan dadku booqdaan Downing Street-ka si aynu u muujino inay tahay maalintaasi maalintii qaranimada Soomaaliland. Kulley qabanqaabada waxba kaga jiri jirnay laakiin maanta guddi kale ayaaba qabanqaabinaya talahaan waxaan soo jeedinayaa in labadaba aynu sameyno oo aynaan kaliya ku koobnaanin inay xaflad noqoto aynu habeenkaa meel isugu tagno waxay nooga eekeenaysaa xaflad bay taasi nooga eekaanaysaa kaliya laakiin in la muujiyo in dhammaan dadweynuhu ay isugu tagaan Downing Street dadka reer Soomaaliland oo dhani dadna marka dambe si khudbadaha iyo aragtiyada iyo taariikhda looga sheekeeyo
oo la isku wareysto aynu tagno meesha xarunta ah ee loo qabtay oo habeenimada inuu halka dhamaanteen isku wada nimaadno aan waa arin aad u qurux badan waxa muuqanaya oo London aad uga muuqan doono dabaaldegena hadeenu isku tagno Downing Street waxa in waxa naga qori doona jiraaidka waxaanu dhiibi doonaa petitionkii awlba inuu dhiibi jirna sida caadada ahaan jirsay waxay wax weyn xitaa ka taraysaa iyadoo ay haddana ay jiraan shirar Soomaaliya iyo Soomaaliland loo qabanayo waxyaalo badan oo raadreeba ayaabay ku yeelan doota dalka Ingiriiska aniga tala ahaan waxay ila tahay guddidana aanu soo jeedinaya aniga oo kullay hadda aan Soomaaliland community ahaan aanan ka mid ahayn laakiin waxaan ku taageersanahay shaqada fiican ay qabteen meesha fiican ee aad u wanaagsan ee aad u ballaaran ay soo kireeyeen waxaan si jecelahay inaynu maalinnimada hore sida caadadu ahaan jirtay isugu tagno halka Downing Street-kii inagoo caruurteena sheekheena shariifkeena aqoonyahankeena siyaasigeena dumarkeena dhammaanteed wadana muujino inay tahay maalinteenii qarannimada talabaad aynu habeennimada markaa isugu tagno halkii xarunta ahayd ee laynoo asteeyey taas oo aynu ku kala qaadan doono oo lagaga sheekeyn doono taariikhdii Soomaaliland soo martay waxa aynu filayno waxa aynu ka rabno siyaasiyiintu inay qabtaan araada faraha badan leh la isweydaarsanayo iyo waxyaalo kale aad u far badan waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin soo dhawaada aniga saas ay la tahay waa mahadsantihiin aad baad u mahadsantihiin.